waqti badan iyo waqti dheer kadib wasaaraddan oo aragteen in 70-kii ay ugu dambeysay xilli waqtiga asaaskeeda ahaa in labada wasaaradood oo runtii wasaarad isku ahaa garsoorka iyo arrimaha diinta halbay ahaan jireen sida taariikhdaba ahayd haddana wada shaqayntii iyo wada joogii iyo wada dhaqaaqa howlkastoo taagana inay haddana ka midaysan yihiin inay wasaaradda cadaaladda iyo wasaaradda awqaafta arrimaha diinta meel wada ah runtii waxaan aad kaga mahadcelinaynaa wasiirka cadaaladda oo wax badan intii muddada uu joogay isaga howlo isbeddel badan in lagu sameeyo qaababka badankeeda aad arkaysaan wasaaradda inta dhismaheeda aan la gaarinba waddadii iyo albaabada laga soo gelayay iyo juhdi badan oo dhinac badan uu ka sameeyey runtii dadaal dheerina muujiyey runtii aadaan u leenahay ma laa yashkurunaas laa yashkurulah waxay tahay in maqt kastaba qofka wanaagga qabtaa wanaaggiisii la tilmaamo waa mid diiniyan ah runtii waxaan leenahay waa mid kulliiba runtii waajib adag oo muddo aan fursad loo helin maanta oo ay ka soo wareegtay sannadaad aada u fara badan guriga burburkiisa iyo meelaha asaaskiisa iyo meelaha uu leeyahay dhan tiirarkiisa dhan siduu yahay in aada kulliiba aada loo wada arkaayo in maanta dhexdhiggii iyadoo ay tahay 19-kii bisha 9aad 2020-kii runtii dowr ay tahay wax badan baan dowlado soo kala duwan aan soo taagnayn oo ahayd xilligan markii la joogo in argagax yimaado wasaaradaha ay kala cararaan qalabkooda iyo mataqaanaa kalsooni badan aan jirin laakiin waxaan runti ammaan ah oo aad dareemi kartaan shacabkana ay fahmi karaan dowladnimo loo kacay in xilligaa oo arkaysaan oo runtii kalguurka lagu jiray in haddaan dadaalkii wasaaradaha mar kastaba uu mid joogto ahaa lana mataqaanaa taariikh lagu daydana ay tahay ilaa ay laga yegleelo wax kastaba waqti ugu dambeeya ilaa laga gaarana in runtii wasaaradda aan ku ammaanayna in garab istaagga lagu taagnaa iyadoo aan garanayno waxaa kulleyba ay soo marta taariikhda kala duwan dowladihii kale ee kala duwanaa lahaa laakiin fursaddan waxaan leenahay runtii waa mid kulleyba aada loogu wada ammaanan yahay aad baan waxaan u rajaynaynaa insha allahu tacaala annagoo aada u ammaanayna dhammaanba shaqaalaha kala duwan agaasimayaashii wada jooga runtii doorkii adag labada wasaaradood oo in badan wasaaradaha markay fasaxa ku jireenna door adag ahaa oo aan fasax mirnaba gelin corona intuu socdaan wada shaqayn iyo shaqo muuqata waday haddana waxaan rajaynaynaa insha allah in haddii alladmo shaqooyinka meelihii loogu talagalay xafiisa kale oo gaar si gaar looga shaqayn doonaa dhici doonta hawsha marnaba ma ahkan doonta haddii alladmo laakiin aada baan runtii ugu faraxsannahay iyada oo runtii aan kaga faa'iidaysanayna muuqaalka hadda taagan aan uga hambalyaynayna wasaaraha cusub ee la magacaabay runtii waa door taagan annagana noo ah guul guushaas iyadana waxaan leenahay ilaah hala garab galo si guud ahaanba in dalkan loo baahan yahay in hore loo qaado hore looga horumariyo.